أمر كصوب هاي حفيزك وسيرك وسردة جديدك يهرمرنتها جديدك سومالي لان عبد الرساق تاش أيام أنت لقوف الصحي جديد ترى بدن أدكدة بربركو حن نبنا مالمه قدم بيجي أوحي ناشر كده عيمسك يا أمانو oo kooto iyo khasab ku doonaysa inay gaadiidkaasi ku caymiso iyadoo awoodka haysta commissionka caymiska qaranka Soomaaliland arintaasii ayay ka biyadeen gudahaan ganacsatada gaadiidka soo dajisa iyo mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn iyagoona baaq u diray golaha wakiilada Soomaaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi qaar kamid ah ganacsatada gaadiidka maanta loo fasaxay oo aan kula kulmay xafiiska gaadiidka ee Berber iyagoo bilad lambarada ka qaadanaya ayaan wax kaga weydiinay xanibaadii saddexdii maalmood ee u dambeeyay gaadiidkoodu u xirnaa iyo dareenkooda maanta oo loo sii daayay iyo waliba aragtida ay ka qabaan caymiska kootada loogu xiray shirkadda Amaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore anigu magacaygu yahay Cabdilaahi Cali Liisan. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka qaldan ee sida qaldan lagu soo galay ee maxaan ku raadahay ah caymiska in sidiisi hore laga dhigo oo sidii aynu ogeyn shaqsamila shaqada u socota saaka ee lagana maarmay caymiskii aanan taageersanayn iyo dawladda sharafta leh iyo ciddi ka qayb qaadatay in la laalo bilowdadii waan la siiyay gacantaan ku haysanaa ee baabuurtaas waxay naga xanimneyd muddo afar cishaab ay halkaan naga xanimneyd ilaahay ma hadii saaka wanaagsan waan la baxaynaa waana sidaanu doonaynay midda kale mid baa jirta iminka shirkadan Amaano waxaan leeyahay maaha in keliga koota lagugu soo xiro gobolka oo aad tiraahdo aniguba ummadda ka dhex shaqeysanaya shirkado kale oo khayrka ayaa jooga oo haddii xitaa qiimaha oo kale la ysku barbar dhigo qiimahana qiimo ka hooseeya uu noqon lahaa marka waxaan leeyahay shirkada Amaano aad iyo aad baan u cambaaranayaa anigoo ku hadlaya afka gaadiidleyda mukhalasiinta raali kama nihin annagu gaadhigan aanu cashuurnaa waxaanu ganacsateer soo koraysa saddex habeen afar habeen baanu gaadhigaba gacanta ku haynaa dakada babraan soo sharaf loo karaama ku jirto ugala baxnaa dawladdu waan u shumay lacagti xaq noogu leedahay waanu kaxaynaa macdar baanu geynaa intaasoo ummadood baa ka sii dheefta gaadhiga yaraanu gacanta ku hayno mid dilaala mid macdara mid duway ka soo iibiyey mid cashuurtay dawladdii aanu u shumay cashuurteedii dawladduna ma aha in waxaan kurdad shicib askar loo soo adeegsado leedahdo yaan gaadhigu halkaa ka bixi bilaadka aanu hayno cashuuraha bariga lacagtiisa qabta haddana dadan xaq u lahayn baa odhanaya bilaad ku siimayno waxay ahayd haddii bilaadka aan la siinin in cashuuraha bariga lacagtiisa laga reebo laa bilaadkaaga hayso lacagtiisa bilaadkan lacagtiisa waa laga shubay afar cisho ka horba laga shubay waan hayin waa cashuuraha bariga laga shubay saakana haddana waxa la leeyahay lagu siinayo bilaadka bariga shan waan la yaabay afar cisho ka hor markii lagu siinayo bilaadka bilaadka lacagtiisa waa la haystaa hawlaha guud ee cashuuraha bariga qabtade ee ma qabato wasaaradda gaadiidka ma qabato bilaadka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka waad ogtahay madaxweyne nooligu baa uu qaaligaroobay kontinra caalamka waa laga laayahay corona virus baa kala xidhay xoolihii dubay bay ku xanibay yihiin cid soo qaada lama hayo kontinrarkii wax soo qaada lama hayo dooniyo xoolaha lagu soo aamini kari maayo waxaan leeyahay madaxweyne marba wasiir qalqaaleeyaan ka dhex toosin wasaaradaha wasiirada la magacaabana waxaan leeyahay iyadan u shaqeysanin sidii maxaan ku lahaday maxaa soo kordhisaano ummada ku dhibtaane waxaa u shaqeysan maxaa ummada u dana waxaan ku soo koobayaa xukuumadda sharafta leh kootada ma ogolin xukuumadda sharafta leh oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ku salaamaynaa madaxweyne sharaftaada iyo karaamadaada waxay ku jirtaa ummadaada ku soo dooratay oo ilaashato annaguna waxaanu cashuur bixiyaal aan hal doorar lagu lahayn xaq waxaanu leenahay in cashuur dhimisna loo sameeyo mar haddii intaas oo sannado aan wax cashuurinay oo baabuur aan xaq u leenahay meesha maraya waxaa jirtay doon dooniyii ugu dambeeyay ka mid ah ee badda liqdo u dhacday baabuur baan ku lahaa baabuurtii doontu badda ku dhacday ee dooniyii ugu dambeeyay waxaan ku wareeray cilisma weydiinin halkaasay ku socotay cashuur dhimisna looma sameynin lama oran dadkii hantidan ka luntay hal laydhaahdo waxaa loo dhiibo baabuurtooda ay haryeel meesha la marayaan hal laydhaahdo cashuur dhimisna loo sameeyo waxa weeye haddana tu kala la keenay anagoo tu kala la yaabaneen waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baan ku salaamaynaa kootada ma ogolin naga jooji weeye saa ay maanta naga joogto horta sida dee warbixintu nagu soo gaadhay waa la shaqaynayaa baana lagu yiri xafiiskii gaadiidkaani soo gaadhaa markaasi markaasaa darteed unaga cashuurahayga oon wadanaa oo naga shaqaynayna imikaan waxaan cashuuraya gaadhay dee caqabadii baabuurta haysatay dhee waxay ahayd igshooranka ishoorankaasoo dee wax halaal iyo wax ummaddii lagu qanciyaana jiray tacadi dee ummadda hortaagan u ahayd marka
دي مكساكو نغا شقينا سيدي عادقة إمكا وحبيقة حلمنا دي صدعشو دي وحنا وركاون دولد ديو شركة الأمانة داد سكاشة ديو ومدد دي كسو دولي وتعدي ومدد دي اللبو بيينات واي اللي حداني دولد كل سعر الميلة هدين قصب كو قوستا مركان لغو حنا ورقنا ونطد كنا إمبادنا هوري قبيل قالقا إمكا أما باورتا دي انتا soo gaadha imka basaska bidixda ka furma albaabkoodu waxa laga qaada $300 waxaan ku shubnaa taabshiil iyey ku dhacda juun meel lagu siin de juunkay ku dhacda waa juun taabshiil ah ma haddii dowladdu waa juun dowladdu ma hay marka haday qof bay ku dhacda talabaad gaariga wax la yiraahdo kuduudiya lagu xileeyaa ma GPRS wax la yiraahdo waxa $110 baa laga qaada $110 ila soo shubto gaariga albaabka ka saarmayst marka waa tacadi dee meel walba booba ka socda hadii aanay shirkadda amaanad leeyahay dawladda ka lagu haysan lama yiraahdeen qasab ku goost baarlamaanka waxa ku codsanay horta waa sharci dejintii sharci dejintu waxa dooratay shacabka shacabku day xaq ay lahaayeen ama wixii ay day xaq u lahaayeen inay u soo dhiciyaan leesha waxay ku fadhiyaan meesha u fadhiyaan waa shacabka imtiliyaan marka waxaan leenahay deen badan dadkan hoos loo yeego madaxweynaha waxa ku codsanaynaa de ilaahay dadkan isagu bada way doorteen waa la weydiinayaa marka waxaan leenahay in wax walba hadaan in yaro macallin cunaad eegto anagu hadee waa laga wanaagsanyahay taariikhduna way isqoraysaa kuwii ka horreeyay sharafii ciise ikraam ay kaga tageen magaxuma meesha kaga tagin maa loona madhab haddaan nahay ganacsatada kadib bar waxaan aad u cambaareynaa inshuuraysigana lagu soo rogay iyo caymiskana lagu soo rogay ma aha mid saliir raatoon la waanu aad baan u cambaareynaa waxaana leenahay masaakiinta laga daayo cashuura siiya caymiska aanay awoodi karayn adduunka meel walba caymis uu ka jiraa laakiin waxaa jira caymisku qasab maaha qofkii dooni karaa isaga geli karaa kii diidayaana isaga iska diidi karo aan geli karayn gaadhigi markaad maanta cashuurata aad la baxdo aad beri iibiso $300 inshuuransiga lagaa shubo beri markaad mid kale soo iibiso $300 haddana lagaa doonaya bukhaari waxaan leeyahay sidii aad golaha baarlamaanka u jirta markaad qaaligaa imkana qaalaha lagu noqonin kadaay caymiska umada kadaay oo wixii gaadiidka halka waxay ku xalimaayeen mudaafir cishaa baa laga xalimnaayeen oo aan halka ku go'doonsanayn oo aan halka tagnayn goodhiina halka taagnaayeen oo leeri saaka wuxuun baan ku soo waabariisanay iyadoo amar lagu soo rogay qoladii haysatay halkan oo lagu wari siidaaya gowdhida iyagu sidii ay maalinta horena celiyeen ba maanta amar loo siiyay maalinta leeri celiyeen maanta loo siidaaya waa amarku iyagu ka saad doon cambaareynaya waa shirkadda kaliya cambaareynaya shirkaddaas waa shirkadda amaana adduunka lama arag meel kooto loogu xiro shirkadda shirkad gaar ah loo xiro haddii wixii caymiskii waa in la tartamaa dadkii oo dadkii la isugu yara leedahay caymiskii waa inay tartamaan dadkii haddii meel qolo kooto loogu xiro micneed waxay noqonaysaa kuwaasi kor yahay dhigmirato waanu cambaareynaa ciddii lug kule iyo ciddii maamul ahba iyo ciddii taa kootada ugu xidhi keligeed bismillaahi raxmaan maxay marka koowaad waxaa mahadlay ilaahay baa mahadlay mar labaadkan waxaan mahad celinaynaa baarlamaanka oo noo fasaxay ishoorinkii qasab ama taxadigii nagaga dhigay qof aanu awoodi karin oo macquul lahayn maskaxdeena gelin karin waxaan kan ugu mahad celinaynaa ciddii wasiirkii gaadiidka iyo halkan ugu mahad celinaynaa asalaamu calaykum waraxmatu ismaandhaafka iyo muranka ka dhashay caymiskan kootada loogu xidhay shirkadda amaano ayaa maalmihii u dambeeyay ciirka isku shareeray waxaanay baaqi kala duwani ka soo baxayeen ganacsatada gaadiidka soo dejisa iyo weliba mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.